horta waatan yani lacagtii ka sameeyay websitekan, websitek waxaa loo yaqaanaa garanaysaa get like io kun rubi oo waa wad aragtaa withdrawalkaga, ama ma garanaysaa lacagteeda, ma garanaysaa ama nambarka bayerkayga u dambeeyo 30 xaggaana kuula wadi doona akoonkayga ku qoran yahay. Ma garanaysaa waa kan incomekii mar 403 mar 401 rubi mar 103 rubi mar 100 rubi mar 120 rubi mar 120 rubi oo kale. Marka marka garanaysa loo rugo xagga caadiga waxay noqonaysaa 40 garanaysa loo noqonaysaa. Marka garanaysa sida looga shaqeeyo waxba ama garanaysa sida la isu diiwaangeliyo websitekan way tusi doonaa. Websiteku sidan buu horta u eegyahay, garanaysa waa qaybkan waxaa laga shaqeynayaa taskiyo, ama garanaysa waxaad bixinaysaa un kaliya waxaad bixinaysaa follow iyo like iyo comment Instagram iyo garanaysa TikTok iyo Telegram, intaas umaad ka bixinaysaa follow iyo like iyo comment. Mandaly waad bixisaa garanaysa qaybta TikTok aad ku jirtaa, comment waad bixisaa, like waad bixisaa, follow waad bixisaa, haba yaraatay wax garanaysa profit ama kaasoo gaamba soo gasho. Marka websitekan waxa uga faa'iideysanaysaa dad aad garanaysa like iyo comment iyo follow saarisaa, and then dabadeed waxaad garanaysa ka faa'iideysaa profit ama ma garanaysa internalka kugu soo kalaya in ka badan insha Allah milay kariim. Okay, qaybtan imika waa qaybta balansiga oo waxa weeyaan intern waa intii garanaysaa animika waxaan doonayaa mar labaad horta websitekan horaan u soo dhigay garanaysa linkigiisa insha Allah description ku soo dhigi doonaa videoga garanaysa ka hadlaaya ama sida la isu wangeliyo ama garanaysa looga shaqeeyo faahfaahsan garanaysa videogan hore uga soo hadlay. Marka imika halka wax ku jira 86.93 rubi oo Russianka. Websitekan waxa kale dalka Russia laga leeyay ama garanaysa dad Russiana la iskale. Okay, dashboardkiisa sidan buu eegyahay. Waxa jira garanaysa mar aad follow iyo like iyo comment u baahan tahay jira, markaana sida looga sameeyo insha Allah video baan ku soo xigsiin doonaa ama garanaysa ka sameyn doonaa. Okay, hadaba marka doonaysaa taski ka sameeyo sida waxa taabanaysa qaybtan ku qoran tahay job exchange sida la isu wangeliyo, waxaana commentiga horeeya ama description ka ayaan ku soo dhigi doonaa videoga. Imika wax ku jirnaa qaybti Instagramka wuxuu kala baxaa waxyaabaha garanaysa waa Instagram iyo TikTok iyo garanaysa Telegram iyo Twitter ayuu kala baxaa. Marka Instagram baad ku xiranaysaa akoonkaaga Instagram baad ku xiranaysaa iyo akoonkaaga TikTok ayaad ku xiranaysaa. Asxaabta cusubna waxaan ka codsanayaa in garanaysa video waa ka am garanaysa aan soo dhigay 1 month ka hor, waxaana daawaday 3000 oo qof ayaa daawaday. Marka videogaas ayaa garanaysa ka hadlaayo isagoo faahfaahsan oo garanaysa looga shaqeynayo intaba isagoo faahfaahsan ayuu ka hadlaya. Okay, marka qaybtan garanaysa imika waxaad bixinaysaa oo garanaysa Instagram iyo waxyaabaha sunbaad ka sameynaysaa, yaani imika siro wax inta soo waxa sunbaad urursanaysaa wax ciida ka badan baad urursanaysaa 0.9 0.8 0.8 0 kuwaas dhan baad urursanaysaa. Adigu qofkaas saasoo taabanaysaa, kadib waxa lagu oranayaa flow soo saar, kadib waad qaadanaysaa ma garanaysaa. Halkan waxa ku tusi doonaa imika withdrawgan ku tusi doonaa imika inaga withdraw ka sameynayna oo ka saarayna insha Allah milay kariim. Okay, waxa imika taasi noogu biirtay. Halkan waxa markay 100 rubi gaadho ayaa la bixi karaya ama ma garanaysaa withdraw. Hadaba waxaan la bixi doonaa lacagtii websitekana wax ma garanaysaa horta lagama baahna xirfada, kaliya ma garanaysaa Instagram iyo ma garanaysaa TikTok ayaa umbad follow iyo ma garanaysaa comment ka bixinaysaa. Waxaan doonaa in ma garanaysaa in la baxno kadib lacagtaas aynu ka shaqeynay imikana, kadib halkan baa taaban doonta ku qorantay top up withdraw. Withdraw marka taabanaysid waxaad doonaysaa marka hore inaad ku xulatid horta akoonka ma garanaysaa buyer aad ku xulatid ayaa doonaysaa. Marka halkan baa taabanaysaa ku qoran tahay withdraw funds marka taabatid sidaan baa kugu soo baxaysa. Waxa lagu yiri ma intan keebaad kula baxaysaa ma bank card Russia mise inagu buyer bin doonina buyer marka soo taabano. Halka waxaad gelin doontaa ku qoran tahay buyer intern number, lambarka buyerkaaga gelin doontaa, kadib marka baas ku tiraadid halkan ay ku qoran tahay save ayaa taaban doontaa, waa ku save garanaysaa. Marka imika save baan dhihi doonaa, save marka dhiraano save marka tiraadid wuxuu buyer kugu sameysan gmail kugu sameysan buu kugu diraya code, kadib codkay soo qoran doonaa gmailka buyerka inoogu sameeyo buyerka gmailka inoogu sameeyo may codka soo qoran doonaa insha Allah. Kadib waad aragtaa codkii get like way noo soo dirtay, kadib copy baan leenahay, copy marka dhiraano waxaan ku soo noqonaynaa halkaas aan gelin doonaa codka, waxaan ku save gareynaa confirm baad leedahay si uu garanaysaa kugu save gareysimo cardkaagu, waayay imika uu ku save gareysan yahay. Wax kale lagama baahna inaan garanaysaa lacagtii la baxno baa la doonayaa. Halkan waxaan gelin doonaa imika waxa la yiri la bax lacag ayaa la yiri la bax. Halkan waxaan gelin doonaa horta waxaan ku tusayaa imika
بايير كايجا قيبتا مقارنسا روبيقا إني إبر تايمان كتوسي دونا قيبتا روبيقا واسيرو بلو أرك دونا لعاكتا يني نصاق شين كالي ألقا واحن قلين دونا بغول يكواب يكونتن أياني مكدوري دونا أين روبي أياني دوري دونا أو بايير كدب واحن تاوان دونا برطان يكو قران تاي وحي الواحد هليسا بقول لك وابي كتر ما ادري يا سماعه واحد هليسا بيوري بقول لي صدح يا فرتن بوينت شن يا فرتن كدب سند ريكوست بان لي هاي ان لعقتي وي بخدي قيبتي ستاتس كدان كتسو ان بقول لك وابي كتر ايا بحي باير هانا ريكوست بين سنتي بال ويري وي بخدي مره ان يرسبتي لعقتا اي توس اي كوسو غاري دونتا مره سو غاري ان شاء الله وقتو سي دونا وي هي ان وكام غرنسا بقول لي صدح يا فرتن كي روبي ان ساسو كوسو غلي باير كينا هدان اغنا ان مسج كبرتن كو قران ان واكن بقولي سدح يا فرت بو شيفرت روبي فروم انونيم اي نغا سو غلاي وي هي ان قيبتنا ودارتا وا سيرو وحن ايق دونا ان شاء الله عبد الله كريم باير كيم تيك دونا برنامج كنا برنامج الف فايده بدن وا كا بقولي سدح يا فرت كي بون شيا فرتن خلاصنا وحي هيد لبا marka saasi inu soo gashay kadaysa ugu dhufano en waatan 438.5 ina soo gashay en 3.7 galabnimo ama 16 saacadood taqaanid ba sax ayalkaan ugu qormatay sidoo kale wad aragtaa en marka doonisa daba inaad en doonisa inaad USD u bedeshay marka waa rubi en waad marka joogtid en baayerkaaga halkan exchange ku qorantay taabanaysa exchange marka taabatid waxa doonisa in en baayer USD waa kan 2.80 aya marka hore nagu jiray bitcoin halka ku qor halka bitcoin ku qorantay aya taabanaysa kadib marka taabatid ay wax soo dooranaysa en rubigi rubigi marka soo dooratid halka waxaan gelin doonaa en 343 rubi 0.54 ayaan gelin doonaa waxaan u dhigantaa and 1.93 hal dollar iska soo distay wadagantaas marka halkaas ma taabanaysay ku qorantay exchange rubi marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.